sidaa la socotaan xildhibaan zakariye waxa uu ahaa xildhibaankii markii doorashadu ay dhacaysay isagoo hore uga tirsanaan jiray musharaxiintii xilka madaxtinimada ee la tartamaysay maxamed cabdullaahi farmaajo in uu istaagay isla markaana hadalkiisa wax badan oo isbedelay inuu sameeyey kadib markii uu ka tanasulayay u tartamidii xilka madaxtinimada haddaba maadaama lagu tilmaamo inuu isagu isbedelka dadkii bilaabay uu qayb ka yahay hadda xaaladii isbedelku waa sidee haye xildhibaan zakari bismi illahi raxmaan raxiim daawadayaasha soomaaliyeed iyo kuwa halkan jooga walaalaheenaba waa salaamayaa iyo t v-giina horta waxaan rabaa inaan ka hormariyo anigu maalintii dagaalka sokeeye dhacay waa joogay nin weyn baan ahaa oo jaamacad ka baxay oo shirkad laho adduunyo haysta maalintaas ilaa 8 February sanadkan wariyaa soomaaliyaan lahaa 26 sanaa dhagaha layga furaysto aan la maqal 3 daqiiqana waa lagu maqlay maad waxaa iskale marka shacabka soomaaliyeed malaha 3 daqiiqo samadaa furayd aan wax yar kuu saxeeya horta isbedelku wuxuu ahaa isbedel samayn 2012kii intii sharaxnayd qolada xilka haysay maahane oo sheekh shariif madaxweyne u ahaa waxaa la odhanayay isbedel doon qoladaas ka mid baan ahaa murashixiinta kuwii hadda sanadkaana waxaan u bixinay isbedel samayn yacani isbedelka ma doonayna waa samaynaynaa wey madaxweynaha hadda talada hayana ka mid buu ahaa 23 qof baanu ahayn markii laga reebo madaxweyne xilka markaas hayay annaga ujeedadeedu waxay ahayd qof bedel oo qof kale ku bedel maahayn waxay ahayd isbedel caam ah oo dalka soomaaliya ka dhaca oo horumareed dhinac kasta ah dhinac diwaanshiisiinta dhinaca nabadgelyada dhinaca dhaqaalaha dhinaca ciidanka dhinaca madax banaanida dalka waxaasoo dhan uu isku jira bay ahayd hal qof inta bedesha hal qof soo saar ama 2 qof ama 3 qof ama 10 qof ama 100 qof maahayn welina waa sidii hadde kolley hadda dowlad baa dhalatay waqtigii la xisaabtami jirayna weli lama gaarin oo waad ogtahay oo maraykanka oo dowlad degan oo weyn oo sideeda lagula wareegay yaa 100 maalmood loo tiriyaa xisaabta laakiin waxaan samayn karaa yacani jidkii bahashu ma ku socotaa mise kuma socoto anugu waxaan qabaa inay early tahay inaanu ka hadalno isbedelkii ma dhacay mise ma dhicin yes xukuumaddii isbedel baa ku dhacay baarlamaankii awal buu ku soo dhacay madaxweynihii isbedel baa ku dhacay laakiin waxaa la sugahayaa qofaf maahane sidaan sheegay waxa weeye wax caama ummadda soomaaliyeed intii sektaro aan ka hadlaya anugu marka waxaan qabaa in aynu sugno dadku waad og tahay oo abaar baa jirto nabadgelyo xumaa jirto oo dhaqaalo xumaa jirto oo wax badan baa jira waa aada uma koran karaan oo haddeer qayloyin badan baa yeerahaya oo maaragtay bahashii aaway oo xagga oo aaway shaqadii oo laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego
hameenkii maalintii doorashadu u dhacday hameenkeedii nin baa hargeysa iga soo wacay, wuxuu ugu yidhi adeer afar waxyaalood oo waqti dheer mid walba nagu qaadan lahayd yaa maantay dumay ama hirgalay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha inaad u sheegtid in momentumka uu hayo gees la'aad kuleyl baa lagu gooyaay. Waa soo kookoobayaa, wuxuu yidhi midda koowaad qabyaaladii baa burburtay, waayo xabar baa laba nin ka soo baxay ninna la riday. Dadka xamar u badani way mudaharaadeen, way ku farxeen. Halkaa waxaa ka cad inaysan qabyaaladii jirin ama ay burburtay. Waxaa ka mid a midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotayoo dee waa markii ugu horreysay anu lixdankii ma aanan joogin oo weli ma dhalan, inkastoo aan dhawa waqti ku dhow dhashay, laakiin waxaa laga yaabaa lixdankii shanta Soomaaliyeed inay wada mudaharaadeen. Markii labaad oo ay mudaharaadaan hadday ahayd, maaha jamhuuriyadda Soomaaliya ka hadlimayno, dhulka inta ah Jabuuti baa laga mudaharaaday, Kalarka Shanaad baa laga mudaharaaday, NFD baa laga mudaharaaday, Koonfurtaa laga mudaharaaday, Waqooyigaa laga mudaharaaday, ma garanaysaa? Wuxuu ugu yidhi marka taasina waa tan saddexaad labaad, mudaharaadkaasina xanuun dadka hayay oo Soomaalidu maadaama hal ummada ay tahay xanuunno isku midaa ku dhaca, markay farxaanna farax isku midaa ku dhaca. Marka xanuunkaas baa taabatay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi dowlad aan deris nahay oo 26 sano maal gashanaysay Soomaaliya siday u burburi lahayd oo dowladdaas oo Itoobiya ayaa maalgashadeedii ka baaba'day oo balaaya ku dhacday. Arrinta afraadna waxa weeye nabadgelyo xumadii iyo dagaalkii shabaabka ayay soo dhaweysay oo shabaabka laftoodii baa mudaharaaday oo ballanbaxa ka qayb galay oo xabada riday oo baawurtii ciidamada oo shacabku ka carar jiray baa shacabkii wada fuuleen dhalinyaradii iyo kulli, ma garanaysaa? Marka afartaas qodob oo afar qodob oo waaweyna ayaa dhacay buu yidhi. Waqtigaas yarka ah dowladdu waa inay ku haysaa sidaas, inay kor uga socoto maahane iyay hoos uga socon. Waayahay dhibaatada ugu badan waxay ka dhacdaa dadka hanka lahaa oo musharaxiin madaxweyne markii hore soo sharaxay, sida hadda xanta aad maqlayno musharaxiintii dhowr mar ay la kulmeen madaxweynaha waxay rabeenna way ka waayeen sida muuqata. Marka mucaaradnimo macnaha isbeddelkiinu waxa weeye in Soomaaliya ay shaqayso, mise waxaad leedihiin haddaan wax weynay haddaan mucaarad bilaabaynaa oo rajadii ummadda ayaad baabi'inaysaan? Haye sakri, yaa ka hadlaysaa? Waxaan ka hadlayaa raggiinii musharaxiinta ahaa isbeddel samaynta aad ku tilmaantay. Maanta waxaan maqlayaa qaarkood inay doonayaan inay xataa inay hadlaan way rabaan, laakiin waxay isleeyihiin ilaa 6 bilood ama 5 bilood siiya. Marka adigu kuwaas ma ku jirtaa? Horta warkaad sheegaysa waxba kama jiraan. Haye, waxaysa wax uga jirin baan kuu sheegayaa. Haye, 23 nin inaan 23 kursi aysan ku fariinsanayn waa ogaayeen markii gelayeen meesha, ee hal nin helayo. Haye, anagu waxaanu cadaysano u istaagnay waxay ahayd madaxweyneyaal, jago kale ma aanan cayimin. Kow, labo, 23-ka iyagaas waxaa isku kaayo xiray dad ama iswada yaqaan ama wada dhashay ama isku qabiila ma aanan ahayna. Waxay ahayd falsafada ah isbeddel in la helo. Marka isbeddelku wuxuu u ahaa maca madaxweynaha hadda talada helay oo ka faa'iidaystay, macnaha xaaladda ka faa'iidaystay, wuxuu ahaa intaan kuu sharxay, wasiirkuna kuu sharxay, oo ah isbeddel dalka Soomaaliya oo dhana, oo siyaasadeed, oo dhaqaale, oo madax bannaani, oo ciidan, oo amni, ma garanaysaa? Haa, adiga waxaad rabtid afka ii gelin, aniga waxaan kuu sharxayaa sideed anugu. Xasan Sheekh, maya dowladda Xasan Sheekh rag badan oo musharaxiin ahaa oo asaga la shaqaynay muddo kadib waad arkaysay oo mar Nairobi ku kulmay. Dee waa kuu sharxi lahaaye, ma iga sugtay, weli waa socdaaye. Ma soo gaabinahayo, waayo su'aal weyn baa iweydiisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego annaga isbeddel baan rabnay. Isbeddelkii tallaabadiisii koowaad waa dhacday, xukuumadda way isbeddeshay iyo madaxweynihii soo maaha. Waxa aan danaynayna maadaama isbeddel ahaa asagaan ilaashanaynaa, isbeddelkaan ilaashanaynaa, hadduu khaldamo waa hadlaynaa oo isbeddelka la khaldo.
ama jago aan hayno ama yaanan haynin anugu hadda jago waa hayaa xildhibaan baa baahay moogtahay haddii isaga aan aragno inuu wareeray ama jidkii ka leexday waa la hadlayaa waxaa la leeyahay waana toosin jidkii baa laga leexday maqlaysaa waa gartay haddii uu toosan yahayna waa taageerinaa ikaada waxaa jirta marka heshiis baanu lahayn annagu inaan jagooyin isa siino heshiisku ma aanaan ahayn heshiiska aanu lahayn wuxuu ahaa isbeddelkaasi inuu socdo ninka soo baxana la taageero oo lala shaqeeyo oo lala taliyo taladii ahayd tala furan ilay moogtahay washaawirhum fi lamri baa ilaahay yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sitamadaa laga hagin annagu saaxiibaday iyo aniguba waxyaalahaan rabnay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo bishiiba mar inta laysu yimaado war haddee waxaynu ahay nimankii isbeddelka doonahaye maxaa tala ah halkee wax ka khaldan yihiin halkee wax ka saxnaa hiiri lacag ma rabno jago ma rabno ma maqlaysaa waxaa la yidhahdaaminkii jaga raadsada xaq buu leeyahy waa nin soomaaliya hiiri adiga jagada ha kanaga dhigin bahalna cuna ayaa ka dhigin jagadu xaq baa loo leeyahay ninka raadsanaya laakiin waxa jagada ka weyni nolosha ummadda soomaaliyeed inay isbedeshay ahayd taas haddaanu garanno in ay ku socoto jid aan sax ahayn waa la hadlahayaa waana la saxahayasakariye hadalka muumin waxbaa iga raacay sababta waxay tahay waa la socotaa oo su-aal ma ahayn lakiin su-aal ma ahayn laakiin madashu waxay baabi'isay baarlamaankii hore ha ayay meesha ka saartay hadda waagaasna aqal sare ma jirin marka haddii hadda maamul goboleedyada inta la wacay lagala tashanayo shirka ka dhacaya magaalada london 11 May oo haddana guddoomiyihii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare iyo 4 iyo 5 madaxweyne goboleedyadiina ay meeshii ay joogaan doorka baarlamaanka iyo aqalka sare maxay noqonaya baarlamaanku dabcan shaqaduu leeyahay waa sharci dejin weeye ama xeer dejin gobolladuna ama federaal ha ahaadeen ama gubernatoriyaal waagii hore siday ahaan jireen ha ahaadeen mar walba dowladda dhexe xooggeedu waa gobollada waxay xukuntaa waa gobollada marka waagii horeba gubernatoriyaasha inta loo yeero yaa lala tashan jiray oo dhaqaalaha iyo amniga iyo wixii la mid ah maqlaysaa annagu waxaan dhihi jiray waagii dowladdii naga burburtay gubernatoruhu calan buu qaadan jiray muxuu ahaa markuu gobolkiisa joogo wuxuu matalahayaa madaxweynihii iyo dowladdii dhexe anigu in loo yeero lala tashado wax cudura uma arko waa khasab way jiri doontaa weligeedna weliba hadda xaalad waxaa jirta dib heshiisiinta aysan dhammaystirnayn ama aysan xataa si fiican u dhaqaaqinba oo sida uu cawooley u sheegay cagooley maana waa cawooley ninkaan cagooley baa leed adugu muxuu ahaa siduu u sheegay federaal qabaliya weeye waxaana keenay xaaladii dalka ku dhacday iyo burburkii iyo dagaaladii marka in la wada tashado anigu cudur ma arko laakiin waxaan cudur u arkaa laakiin maya waa kuu soo wadaa waxaan cudur horta hay-ada hor dhicin anaaba imanaya madaaratay waxaan cudur u arkaa inay madashii oo kale noqoto madashu sharci ma ahayn xaalad waxay ahayd lala yaabay oo baarlamaankii laga wareejiyey xilkiisii waxaana keentay dabcan doorashadii oo loogu talagalay 2016 inay noqoto cod iyo qof oo noqon weyday oo dowladdii markaa talada haysa ay gabtay hadda madali ma jirto mana jiri karto laakiin dhacdooyin iyo shirar markay yimaadaan oo wax maamul ku saabsana dee gobollada iyo dowladda dhexe waa tashan karaan wax mushkila anugu ma arko magaalada brussels ee waddanka belgium mar la tegayo 5 diyaaradood mise 10 diyaaradood camal ayaa lagu tegay oo puntland ay waxay degmooyinkeeda guddoomiyaal oo ah ay kaxaysatay jubbaland ay kaxaysatay madaxweynihiina oo dad kaxaystay ma waxaa rabtaan marka shir kasta oo dhacaya yaa in la yidhaaha sidaas ha lagu tago oo nin walba xubin keenso golaha wasiirada ee madaxweynuhuna ay xubin keensadaan sidaa miyaad dan ma waxaa rabtaan marka yaa igu daraysa aniga anigu ma waxaa rabtaan mar ma waxaa la rabaan feri waxbaan kuu sheegaya anigu waxaan ihi dowladda dhexe gobollada dalka oo dhan ayadaa madax ka ah in lala tashadana waagi horena waa lala tashan jiray haddana waa lala tashan waana lala tashan doonaa wixii dowladda dhexe xil ahoo ay leedahay gaar bay u leedahay hadda
duruuf aan dowladdeennii aynu naqiinay oo xoogga lahayd aan jirin baa jirta, kala shaki baa jira, qabyaalad baa jira. Mogtahay waxa xaqada oo aan la sheegaa, waxaa jira haddii ammaan daraa jirta, marka nin walba qumbacadihiisu liglig haystaa, maqlaysaa? Dowladda dhexa waxaa laga rabaa, soomaalida waxay tidhaha ninkii durbaantunta ilaaq dalbay, dowladda dhexa waxaa laga rabaa habdhaqankii dowladnimo inay ku soo celiso dalka, ayadaa laga rabaa waxay awood u lahaydna inay qaadato, inay halkaa gaarsiiso, wixii aysan gobolladu awood u lahaydna ay ka celiso, oo gobolladu ay noqdaan nin ku ekaadaan problemka ama problem keliya maahane, wanaagga iyo dhibaatada gobolladeeda, inay dowladda dhexe wixii mucaawinadana ay ka hesho, gacanna ay ka hesho. Ma garanaysaa? arintan anugu gobol waa layga soo doortay, ikaadi. Laakiin waxaa isoo doortay 120 qof oo qabiil ah, waxaa la yidhaahdaa doorasho dadban. Dabcan xildhibaanada ka soo baxeena xildhibaano dadban bay noqonayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalinta nala dhaariyey gobol iyo qabiil midna nala kuma dhaarin. Waxaa nala ku dhaaliyey qaranka Soomaaliyeed inaan u dhaarano baa kitaabka. Marka aniga maxaa la yidhaahdaa baydhabo iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo Kismaayo iyo Hiiraan iyo way isugu ka yimid markaan baarlamaan fadhiyo. Shirka waxaa ka qayb galaya, shirka maanta dhacay waxaa ka qayb galay wasiiradii amniga ee maamul goboleedyada ayaa ka qayb galay, nimankaa looga hadlaya. Hadda macnaha weyaashan way joogeen wasiiradii amniga iyo xubnihii maamul goboleedyada oo dhan isugu tagay, guddi ah isugu tagay. Waxaa markii la marka amni baa laga hadlayay London shirkada lagama hadlayn, sida uu sheegayo ninka la yiraahdo Gacal. Amni baa laga hadlayay, amni kale lagama hadlayn. Shirka hadda dhici doona, adigu ma kula saxan tahay shirka ka dhacaya magaalada London in sidii waagi hore loo tegi jiray wasiirada maamul goboleedyada iyo kulli in ay baxaan oo doorkii dowladnimo ee dowladda dhexana ay meesha ku wiiqanto, adigu raalli maa ka tahay? Salaamu calaykum. Shirkaan London buu ka dhacayaa, dowladda Ingiriiskana dadka casuuntay, dowladda Ingiriiskuna dowladda dhexe waa ictiraafsan tahay. Hadday dowladda dhexe oo Soomaaliya xamar ka jirtaa ay u yeerato Xasan Cadde oo gobol jooga oo tiraahdo kaalay ikaadi dowladda xamar ka jirta dhexede xamar ba ka jirta maka ka jirta haddaa kale ka caasimada dadkeedu gobollada wey dowladda dhexe, laakiin siitka waxaa la yahaa seat of the government, meesha dowladdu fadhidaa waa xamar dowladda dhexe waa waray, oo haddii wax walba aynu ka jiro dhacayoonana waa mushkile mogtahay. Ha, waxa weeye adeer, waxa weeye dalku waa hal mid, dad baa wakiilla ah, dadkaas in loo yeerto duruufo gaaraa jira oo aynu ku soo jirnay, duruufahaas in la xoodaamiyo oo la xalliyo waa muhim. Anugu waxaan ogahay in arrinta ugu weynoo maanta laga hadlayay amniga ay ahayd. Amnigana madaxweynuhu waa tuu ku dhawaaqay in xaalad degdega iyo muxuu ahaa dagaal isu diyaarinayo, in marka hawshaas la wada qabto oo laga tashomidda maanta aad hadlen midda maanta lagama hadlayo. Adiga su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yiri maadaama dowlad dhexe la aqoonsan yahay ay jirto maamul shir kastoo la aadayo caalamka loo aadayo dhaqaalaha loogu yabo ama wax walba halaga haddii Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Hirshabeelle ay yidhaahdeen haddaanan xubin aanan ku yeelanaynin ama madaxweyneena uusan bixaynin wasiiradeena qaar ay bixaynin oo lagu tago intaas miyay wanaagsan tahay? Soo kama wanaagsana in dowladda dhexe loo daayo wixii arrimaha dibadda heshiisay oo caalami la gelayo. Hay, dowladda dhexe waxay xaq u leedahay inay goboladeeda u yeerato haye oo cidday rabto ka qayb geliso shirka. lisma weydiiyo aniga facebookgayga maya facebookgayga anugu ma qoro, waa la ii qoraa anugu waqti ma hayo, anugu dhalinyara ay qortaa warbixintii kaalaysay inaad taageertay baalkii imaaraadka carabta heshiisada lala macnaha xagga horumarka ay ka shaqaynayso adigu soo ma qori ku celi baladadhegeysta warka war hadda waa dhegeysanayaa dhegeyso facebookga adigu ma ku qortay
أنا جيبها بكورت على المحا فيسبوك كدوني سا أنت أسمع حاجة قبتها ما يتراه ريا إلهي يا قام ويا محاد قبتها أنا وحن كقبوا إذا عدها أنا واقش هيك فيسبوك مح أنا جيبها بكورت فديه هيا هيا وحويه إمارات كحالة دي هذا هذا السؤال كونه أتاعن كدك تي واقش جواب هيا المسؤول بيكاتها سؤال بيكاتها محا يجوي ديس ما من قبلات كبت لنا وحو شيس لسه هذي وهذه قد إن على قاس ودورته وحو شيس لسه هذي إمارات كعربتها واكو ودكت هذا ما حد كغبتها وهذا ده حاك الإمارات كعربته حا بنت الأنكلية شيس كي جشي لقش وش جيسا وح بدن باشري مال لا نقطن بس مال لا وأدل كوني قلت هذا إنه وح سئله أنا وح أنا كوش جيها وح الله على يوحي دبلا منتيا وأدل كالورد سايو عدي ربطها ودسته وأن شروط كحر رين شروط خربا كحر رين أنا وإلا بصدل كدل كوا أنا جبر بره إنت كت سوامالي كت على هذا رويك هذه دكت سوامالي كت على إلا بسوا هذا محاك ربطها هذا تنبا واحد است تركيا محمد داس إن الإمارات والسعودية ليس أيش؟ ما لكن الإمارات كعرب سؤالها أرتو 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 وحنا وحنا منا هذا الكهداد وقل عسيد تيري وحنا منا إن نص سوامالي ما أضدنا هداد كت قبيل يكت مال إسكس ودورتي يكت بلاي كان وقت أنا وقت هذا تجاي شرك ما هذا كوش جاي ما هي مرة منا أنا تيري تد كان كوي سعاشن كي بيدري له هو جاميال دبهش سين كأنا وكب بسكوت سيء ولي لما هيو طب إيش إيه وقتها تايم كا وقتها إيا قرف سعري وحي سيالان أيرو قرفتها هدن قننا يدوم كده هدن قنت وحوية فير هذا روح كوش جاي دولة دحاء وحيلها ده حقوق وواجبات قبل الله دنا حقوق وواجبات بيليه شروع ده إنه ولي حتى رسم معها وحلوه شيء رسم معها معها إلا ضدك إلا ضدك إيه كذا هذي إلا ضدك أفتل لك هذا أنا وايد غانا أنا وح قريبا ما بقريه ما بقريه ما قلي سوركي إن دكت سوى مالي يلا دسو ما شيء ربطها كت عليه أنا واقبا هذا يسون شروطه خريبا للجلين واكو دولة دحاء إنه يكور قبته أول لقي سيو، أما أي يدو كان نقطتهم حاليا مشرف كان نقطنا واقبا، ويو وزارة بابا قابل، وزارة بابا دكلها قابل سن وزارة دحاء. سكري سكري رال نقط رال نقط، وعن متى أتكلم ليس سامر إلا بس هو لوب هاي لكن واحد يجيب شروطها، إن أمر قبلت أو جيس لقلي كرو دولة دش الشيء. هذا ما ذاك ورقة دولة دحاء كورة دولة دحاء واحد يلعب مياه كم غش. وح قيلة ودكتد بوساسة أي كقبته مكمل غش وح قيلة كم هذا هنا ما يدك إيه كذا ده دولت ده حوا كده بقيلة نيسا ولم حا وح الله صحيح ما مغش ما ذي قال دولت ده حا مركم حا إيه كذا ما ذي قال دولت ده حا مركم حا إلا دولت ده حا كم مغشين هنا هذا أنت سوق هذا ما خلاص ميام السحوة أنا كله ما أنا قال دولت ده حوا حشقة كله أنا وح قصة علوي واللي يسوي يضع كوك طاي وأيضا يسهل وحي دولة الحلال ضعها لكن أضو وحن قيلة كائما ودولة الدحكة قيلة ما هو فاقيسة أي شيء ما سكت أنت دولة أنت دولة الدحكة ما يا ما يا أنت دولة الدحكة قيلة ليش ما هو شقويل وإلا أنا ذا بلا يا أيوة حنسيحين أربع سؤال ما يا سؤالي ربما كنت شوابي يا سك وكادي وحوية قلت مركب وهو الرئيسة أنه إن حالة هل كان كو أبو الرماه أنا والدولة دحوق قيلنا يسول بوساس ومحد كده اللي وجد سايا ولما أنا المغل هنا يكور قبطي إن كلنا مؤجي لكن مدحوين واتري درعت بتري وأنا كسور نقضي وحورنا كماهينه وحورا كسور بحي أرين كاتشر تو أرين تبر برا وموشين برلمان كويه الله أو سلقة يد سلقة ملترية موشين بعيا الله برلمان كأنا ونواكهلي إسكونا مد معها ما لا دسايو و ديفلوبمنتيه iyo saliig military waa laba arimood oo kala duwan amni ahaan iyo siyaasad ahaanba iyo madaxbanaani ahaan perception ah ama maxaa la yiraahdaa wax aan dhicin marka aad sheegtid waxa way xaalad baad abuureysa annagu ina xaalad abuurna ma rabno dawladdan sidaynu u garanay dawlad yar oo hadda dhisantay weeye isbeddel hadda cusub weeye waqtiga xisaabta lama gaarin wixii laakiin aan garanno inay khaldan yihiin oo jidkii ka كل حاليًا وكدينا وحلنا ما هلا جشوا مثلاً سدى حياة سواش نوي دي سي وارم كينيا وركض وعدة ورمجال ورقد سويا لا ده كنوع كورق ما وحي كينيا كنعي لكن كلو سواح كتشي لي الريسورس شيرينج الريسورس شيرينج وحوي خيرات وضع قيبس مركب أنت هلا فسروا ولا بعيه
khayraad wada qaybsigu ma annaga khayraadka iyagana la qaybsanahayaa, ma kan kenya la qaybsanaynaa, ma mid naga wada dhexeeyaan qaybsanaynaa. Fasiraad bay u baahan tahay, waa sax taasi. In fact waxa loola jeedo anugu ilaa hadda ma fahmin khayraad wada qaybsi, waayo waxbaanu isku haysana kenya. Khayraadka labada wadan in la isdhaafsado see laysu dhaafsanaya sidee? Fiiri, problem baa jiray. Ganacsi waa ganacsi, ganacsi khayraad maaha, waa commerce weeye. Waxaa khayraad ah, waxaa khayraad ah, khayraad waxaa la yihahdaa natural resource-ka la yihahdaa, waa af-soomaaliga marka lagu fasiro, oo ay ka mid yihiin kalluunka ka mid yahay, waxyaalaha dadku leeyahay oo ummaddu leedahay, petroolku ka mid yahay, maxaa la yihahdaa dhulku ka mid yahay. Marka taas kolley dowladda heshiisa la soo gasto iyadaa fasiri doonta. waxaan rajaynayaa wax annaga noo xun inaysan ku jirin. waxaa soo haray labada dal oo ay tiri waa la tegey, waa run. madaxweynuhu sacuudigana waa tegey, imaaraadkana waa tegey. far baana ku mudnayd imaaraadka shaqooyin badan oo soomaaliya ay ka wado oo ay ka mid tahay saldhigga berbera. hadda imaaraadka 16 sanaan ka weynayso ma ogid, 1976 qaadata oo markii imaaraadka loo eego annagu dowlad guunaana maqlaysaa, way naga lacag badan tahay maahane, risoors iyo dad ahaan iyo dhul ahaan intaba annaga ka weyn. waana 7 imaaraad oo 7 qabiila ma ogtahay. waxaan ogahay inay muxuu ahaa gobollo badan oo dalka ah, Soomaaliland, Puntland, halkan Xamar daal ku run yahay, Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed, intaba inay lug ku leedahay aana maya hadee su-aalihii baan ka jawaabayaa mugta. imaaraadka marka in imaaraadkii sacuudiga ba heshiiskii la galay la caddeeyo oo dadku ka warqabaan, ilaa mugtahay casrigaana waa casrigii aqoonta iyo transparency-ga. yacni transparency waxa weeye in wax walba la ogyahay, waxaan markaas sir amni iyo sharciyadan ahayn waa loo baahan yahay. waana ka sugaynaa dowladda anagu baarlamaan ahaan ilaa hadda waxba kama hayno. waxaan ka rabaya waxaad ogtood ka dhawaajisay baarlamaanka mooshinkii yaalay oo imaaraadka carabta dekedda berbera, maxaa ku dhacay? waa la soo wadaa, waa yaalla, sidii buu taagan yahay. doorashooyin baa soo dhex galay guddiyadii, laakiin sidii buu u taagan yahay. waa taagan yahay, warar baa sheegaya in imaaraadka soo dhex galay mooshinka laftirkiisa. soo dhex galay ma jirtoo gabagabeynaaaldaqiiqo horta nidaamka federaalka ah sidii loo sheegay, nidaam adduunka lagaga dhaqmo keenu maaha, waa federaal qabaliya wey duruufaana keenay. waxaan rajaynaynaa in nidaamkaas uu qaaboobo oo ama laga tago, waayo dadka ayaa la weydiin doonaa. dastuurku hadda maahan waa qabyo, macnaha dastuur la ansixiyey maaha. dastuur wuxuu dastuur noqon karaa ama xeer noqon karaa markii ummadda iska leh ay u codayso oo referendum la geliyo ama afti. arrimaha ku saabsan marka waxa nidaaminaya dowladda dhexe iyo gobollada ama dowlad goboleedyada weli waa arrimo aan ebiyanayn weye, ma ebiyanaa sababaha keenaya. waxaana markii aad kala guur ku jirtid waxyaala badan oo khaladaa soo baxaya mogtahay. in marka iyagii loo bedelo sidii beladiina waxayna soo burburiyey iyo qabiilkii looma baahna, waayo dib uguma noqon karo meeshii hore, meel hoogtay bay ahayd. waxaa soo haray dowladda hadda isbeddelka ku soo baxday oo magaceeda la yidhaaha isbeddel samayn waxay ka kooban tahay baarlamaan iyo xukuumad iyo maxkamad sare iyo madaxweyne, qolo walba shaqay leeda, xilna waa leeda, waajibaadna waa leeda, xuquuqna waa leeda ka wadaa. haddii xukuumaddu khaldanto oo ra-iisul wasaare iyo golaha wasiirada ah, annaga baarlamaanka shaqadeedu waxa weye inaan la xisaabtano, sidai u sheegayaan annagana dadweynahan la xisaabtano, waayo dadweynahan wakiilkana maqlaysaa warkayga. haddii labada hay-adood saasay isugu xiran yihiin, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, inta shaqaysa oo aan sharci dejinta ahayn, wixii khaldama annagu waa la xisaabtamaynaa. waayo waxaan baleennaho hadda socda guddiyo, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha, guddiga maxaa la yidhaha bulshada, arrimaha bulshada, guddiga khayraadka, guddiyadaas baa ku shaqala, waana la xisaabtamaynaa, laakiin weli xisaab lama gaarinayo.